aan u soo laabto arrin kale oo xasaasiyad siyaasadeed u abuurtay dowladda, waxay ahayd arrintii dhiibistii sarkaalkii ka tirsanaa ururka o n f ee qalbi dhagax cabdikariin muuse qalbi dhagax. Arrintaas in sarkaalkaas loo dhiibay dowladda Itoobiya go-aankeeda yaalaha? Horta arrinkaas aniga shaksiyan ma jecli inaan si furan uga hadlo, because aniga taliyanagu sigid dabeicina magaasimaha oo sirdoonka waa umuliso operational details inuu ka hadlana sax maaha. Waa la socotaan haddii aan si kooban uga jawaabo arrinkaas inuu golaha wasiiradu ay go-aan kasoo saareen oo markii uu iska cadeen go-aan dowladeed inuu ahaa. Marka haddii go-aankeeda ciday ku lugalaaba golaha wasiiradaaba intaan go-aan ka gaartaa qaraar kasoo saara, hadda meeshaas in looga haraanu qaba. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma rabaan in meesha looga haro. Dad fara badan oon la hadalay waxay rabaan dadkii mas-uulka ka ahaa in la ogaado, faahfaahin ay ka bixiyaan siday go-aanka ku gaareen. Qofka ugu horeeya farta ku fiiqaana waa adiga, marka mas-uuliyadda arrintaa ma adigaa lahaa mise qof kale? Go-aanka sida lagu gaaray waxaan aaminsanahay horta mid oo loogu danaynayo ammaanka qaranka inuu yahay. Ammaanka qarankana waa la yaqaanaa horta go-aamadeeda cidda gaarta ugu sarraysa. Marka haddii hebel iyo heblaayo iyo dad inaan faraha ku fiiqfiiqa ma rabo. Habka go-aanka loo gaarana haddii madaxdii kale iyo dadkii kale dowladdiiba aysan ka hadlin anugu shaksiyan aan ka hadlana ma rabo. Oo cid hadda aan ku eedeeyo hebel iyo hebel iyo hebel waxaan sameeya aan dhaho ma rabo. Marka arrintaa go-aankeeda waa lagaaga sarreeyey, saasaan u fasirtay. Hadda anigu dee ma rabo inaan commenti garee. Waa garay. Macnaha ma jirtaa arrintaasi oo cid mas-uuliyaddeeda kaaga sarreysay miyaa jirta, mise adiga kugu koobnayd iyo hay-adda nabad sugid? Golaha wasiiradu soo intay fadhiisteen wasiirka faafinta uu hadlay sababta loo dhiibay iyo waxa kalifay iyo go-aamo kaloo ka waaweyn soo lama qaadan anigu hadii mmasee go-aan dowladda aysan ogeen u qaadan kara aniga. Markaas waxaa rabay mogta haddii go-aan dowladda ka baxda aan qaato in dowladda aniga qabsato ma. Dabcan taasi waxay ahayd maaraynta markii arrintu ay xasaasiyad badan abuurtay siday u maareeyeen ayuu ka hadlay wasiirka warfaafintu. Laakiin waxaa kaloo jirtay dadka ku dhadhow dowladda markii la wareystay inay dhaheen arrintani waxaa hawsheeda ugu weyn lahaa sambalosha. Marka arrinta haddaa adigu lahaydna u sheeg ummadda Soomaaliyeed, haddii aad lahaydna ciddii lahayd inaad sheegto, soo intaas kaagama habboona. Maya anigu inaa farta isku fiiqo, qof kale inaa farta ku fiiqo ma rabo. Waa garay. Waxaan qabaa dee mashruuca oo iyo hadalhaynta qalbi dhagax shaksiyan ani waxaan qabaa inay dee oo halkaas looga haro. Waa gartay. Laakiin amnigii Soomaaliya maxay u tartay hadday arrin amni ahayd? Maxay u tartay amnigii Soomaaliya, maxay ka tartay? Maxay haban uma dhibin dee sooma. Dabcan sow taageerayaal bay ka lumisay, laguma dadka ku doodaya taageerayaal fara badan bay ka lumisay sumcaddii dowladda waxba soo waxuma dhimin. Kuwii facebooka bugta ahaa lumay, kuwii rasmigaa ma lumin. Waa gartay. Marka waxaad weli taagan tahay go-aankaasi inuu ahaa mid saxa? Haddiiba dowladdu gaartay yes, waa sax. Waa gartay. Baarlamaan baa baaday, waxay dhaheen qaabkii lagu dhiibayna qalad buu ahaa, sidii loo soo qabtayna qalad buu ahaa. Waxaa kale sheegeen inuu nin muwaadin Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliya kasoo tirsanaa inuu ahaa. Aniga bliis arrinkaas qalbi dhagax wax badan inaan ka sheega ma rabo. Baarlamaankuna habkii hadda ay u qoreen hab oo xitaa very unprofessional u ah. Waa gartay. Marka ma rabo wax badan inaad iga qodqodid oo qalbi dhagax ku saabsan. Waa gartay. Wax yar haddii aan su-aasha ugu dambaysa qalbi dhagax kaa weydiiyo, waxaa la sheegayaa in maxaan ku yidhahdaa qaabka xataa loo waday, indhaha laga duubay, diyaarad la saaray, maxaan ku yidhaahdaa meelo kala duwan la mariyey, dhib fara badan uu maray, arrintaas may jirtaa? Waxba kama ogi taasna.